annaga waa wasaaradda gaashaandhigga oo bil walba ka qayb galno wareeggii sagaalaad ayaa maanta noo socoto. Ilaahay mahadii weeye isxilqaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku guulaysteen oo ay mahad weyn loogu celiyo ma garanaysaa ee madaxdaanada qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, baarlamaanka, inta wax garad ah, taliyaasha ciidamada nooc walba ha noqotee, wax alla wixii wax garad ah oo qarannimada Soomaaliyeed aaminsan ayaan maaragtay ugu hambalyaynayaa in ay nagu taageersan yihiin, inaan qaranka anaga dhisanno oo ay noogu horseedeen oo ma garanaysaa aan maanta guul weyn ka gaarnay, ma garanaysaa in tiyaatarkiina aan soo afjarnay, haddana maxfadkii aan ay ku socoto waxaa kaloon soo afjarnay, ma garanaysaa taallooyinkii qaranka Soomaaliyeed oo aad garanaysaan sida la yeelay iyo siday ahayd, maanta ay ka wada taagan yihiin xasuustii Soomaaliyeed ay soo noqotay, memorigii Soomaaliyeed wixii ka baxay maanta ay ku soo wada noqdeen. Taas iyada mahad Ilaahay weeye, waxaa weeye guushaas Allah leh, Allah iska leh, waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre, waxaa iska leh ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta la hal wadaagto, inta ma garanaysaa jecel Soomaaliya inay nabad noqoto ayaan ugu mahad celinaynaa. Taasaana guusha ayagaa leh, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ha cimrigooda Ilaahay noo raajiyo, guushan Ilaahay ha noogu wado sidaa noogu wado. Muddo yar baan maaragtay ayaan ku gaari karnaa Soomaaliya inay noqoto dowladaha ugu maaragtay qarisan oo meel walba maaragtay ka taliso, magaca annagii oo ka soo noqday dibadda, gudaha oo ka soo noqday magaca annagii oo qurxanaaday, qaranka Soomaaliyeed oo noliyo sii jiray oo yasnimadi aan ka baxnay, ma garanaysaa arrimahaasoo dhan ayaa maaragtay ayaan ku guulaysanay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ahaa nabad Ilaahay ha naga dhigo, xasilooni Ilaahay ha noo keeno, cadowga Ilaahay ha naga qabto, wixii wax dhibaatee nagu wada Ilaahay weynaa shanshadooda jiidaad Ilaahay ha ugu dhigo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii qarannimada Soomaaliyeed lid ku ah inuu Ilaahay naga qabto, inuu Ilaahay naga qabto. Yaa u mahad celinayaa, waxaana hadda maaragtay iweeliyo Soomaaliya guusheedii, horseedkeedii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War maxaa tiraahdees? Guul! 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 Cadow hadda! Cadow hadda! Cadow hadda! Idinkaan noolaada!